halkee bay wax ka qabtay weynbaad maanta wax kuma qeyn wasadan iyo brosaskaas sax horta markaa ugu horeysa xukuumadda iyo mucaaradka waa in la isla meel dhigaa oo la wada tirsan yahayna in waxa lagu dhaqmayaa uu yahay dastuurka waayo ururada mucaaradka aqudhooda waxay ku xalaaloobeen oo ay ku samaysmeen shakhsiyad qaanuuniyana ku yeesha iyagoo ka faa'iidaysanaya qodobka 9aad ee dastuurka qaybtiisa 1aad ee ah hanaanka xisbiyada badan iyagoo kaa ka duulaya ayay xisbiya samaysteen ka duulaya inay xaq u yihiin u leeyihiin xirna u yihiin aragtida siyaasadeed ee ay qaadanayaan la ikraha fi siyaasa siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa marka maadaama ay dastuurkii ku xalaaloobeen oy ku samaysmeen dhalashadoodii ay noqotay mid dastuuri oo dastuurka waafaqsan habkan doorashada ee la marayaana waa in isaguna uu ahaadaa mid dastuurkun had iyo jeer ku qotoma xilligan hadda oo dastuuriyan noqonaya xilliga kala guurka ah oo uu caddaynayo qodobka 130 qaybtiisa 1 waxa uu sheegayaa dhaqangelinta dastuurka iyo waqtiga kala guurka ah oo ah marka afti loo qaado marka maadaama afti loo qaaday 197 cod helay dastuurku dadweynaha shacbiyaha Soomaaliland u codeeyeen waxay noqonaysaa in marka ugu horeysa la isla meel dhigo doorashada dhacaysa mid dastuuriyeeray tahay isla markaana xeerkii doorashada waafaqsan waayo haddii mucaaradka oo kale aan eegno haddii markii dhalashadoodii iyo fikraddoodii siyaasadeed ay xor u yihiin dastuurka ay ku saleeyaan markii ay noqoto habkii doorashadana ay yidhaahdaan talo kale ama shirweyne qaran ama shirbeereed hadba kay ugu yeedhaan waa halkii waxaad moodaa in dastuurkii badhna ay aaminsan yihiin ay rumaysan yihiin badhna ay ku kufriyayaan marka awalan waa in tallaabo kastoo la qaadaya ay noqoto mid xeerka doorashada iyo dastuurka waafaqsan markaynu u nimaadno sharciyan sideebaysan wax u suuragalahayn waxaynu ognahay dhowr noocbay doorashadu noqonaysaa waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo doorashadooda uu ka hadlayo waqtiga la qabanayo markuu ka dhammaado in la doorto golayaasha deegaanka iyo gobollada maamulka iyo baarlamaanka iyo guurjida afartan nooc oo doorasho abay tahay inay dhacdo haddaba doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maadaama haddeer un la ansixiyey dastuurki waxaan u jeedaa xeerkii doorashada isla markaana ay tahay guddida doorashada in baarlamaanku ansixiyo 4 cisho ka hor na guddida doorashadu ay cayinto maalinta doorashadu dhacayso madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana la doorto bil ka hor maalinta xilligu ka dhammaado waxaad moodaa in wixii isku wada caynaya bayd go-ay oo aan loo haynin waqtigiibaa hoosta iska soo wada galay waxaa ahayd maanta ahaan inuu hore u sii jiro komishanka doorashada oo ay sii magacaabaan 4 cisho ka hor maalinta doorashadu dhacayso in la doorto madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu marka la doorto ay bil sii hayaan xilka maadaama ayna tii dhicin waxay noqonaysaa sideebaa looga gudbayaa sideebay xeegana xeega u noqon kartaa.